cudurkan wuxuu ku dhacaa laabatooyinka waxaana loo yaqaan osteoarthritis wuxuu si gaar ah u sii saameeyaa arjawda ku dhex jirta dhammaan laabatooyinka habdhismeedka lafaha binaadinka wuxuuna si gaar ah qofku u dareemaa marka arjawdu cudurka uu saameeyo xanuun dikaan badan qofkii oo socodka aan sameyni karin ama aan socon karin balbal badan ay ku qabanaysaa haddii qofka in muddo uu la sii xanuunsada uusan iska daaweynin waxay noqonaysaa in carjawdii la bedelo qaliimo loo sameeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta aan ku saaxiibnay beeshka youtube-kayga waxaan idin leeyahay farxad iyo wanaag iyo sharaf ku noolaada waxaan maanta idin wadaa marka laabatooyinka ama kala baxda carjawda ku jirto noqoto mid sii dhammaanaysa ama burbur uu ku socdo taasoo dabcan ay u baahan tahay in qofku inuu fahmo sida uu ku imaani karo cudurkan waxyeelada saameynta ku noqon karto siyaabaha ugu habboon uu ku fahmi karo iyo daaweynta guud intaana gudagelin barnaamijka waxaan idinka rabaa horta inaad subscribe-ka saartaan meel dheer saan u gaarno aan idinkana mar walba aan idin soo gudbiyo mowduuc aad iyo aad u muhiim badan osteoarthritis waa xanuun ku dhaco laabatooyinka gaar ahaan carjawda ku dhex jirto labada lafood lafaha binaadinka meelaha isaga imaadaan ama isaga fadhiisanayaan addimaha kore ama addimaha hoose ama miskaha waxaa jiro carjawyooyin ku samaysan meel walba cirif walbo ee lafta markay ku dhamaato carjawdaas ilaahay wuxuu ugu talagalay inaysan lafaha si toosa isku taabanin in lafaha ay ka kala ilaaliyaan inaysan isxoqin ama isku imaanin osteoarthritis-ku wuxuu saameeyaa dhammaan laabatooyinka jirka banaadinka lafaha meeshay isaga imaanayaan labada lafood meel walbo ay isaga imaani karaan ayaa waxaa ku dhici karo in carjawda ku jirto ay noqoto mid degenerative noqota ama burburta waxtarkeeda iyo shaqooyinka ay qabanaysina aad u yaraada taasi waxay keeni kartaa in qofku uu dareemo xanuun saa'id ah in meeshii ay noqoto meel aad iyo aad u dikaamaysa qofka haddaba marka uu articular cartilage-ka carjawgaas uu baaba uu ku dhaco ama burbur uu soo gaaro meeshu waxay noqonaysaa in labadii lafood ay isku imaadaan in qofkii uusan ka socon karin labadii lafoodna ee friction uu ka dhex dhaco ama isxoqaan taasoo uu ka dhalanayo marka xanuun meeshaas articular cartilage-ka ama carjawgu uu ku samaysan yahay waxaa jira space space-kaas waxaa ku jiro synovial fluid synovial fluid-ka waa dhacaan laga soo daayo synovial membrane-ka kaasoo qofka u ogolaanayo in kala baxda ay noqoto mid lubricantis ah ama saliid dabcan oo saliideysanta si qofku uusan lafihiisu isku xoqin ama isku dhicin ama isugu imaanin taasoo ogolaanaysa qofka inuu si fiican u socon karo ordi karo awoodi karo inuu lugti kala bixiyo wax walbana uu ku qabsan karo haddii marka cartilage-ka ama carjawgu uu dabcan cudurka uu ku dhaco synovial fluid-kana waxtarkiisa waa uu yaraanaa meeshina waa uu ku dabcan wuxuu ku noqonaa mid aad iyo aad hoos ugu dhaco taasi micnaheeda waxa waaye in laftii ay noqonayso labadii lafood inay isku imaani karaan space-kii u dhexeeyey meesha oo articular space-ka ahaa isagana uu naarowin uu noqonaa cariiri qofka haddaba marka xaaladaas ay dhacdo wuxuu noqonaa qofka qof xanuun badan haayo dikaan badan uu ku qabto meeshii xanuunkaasna uusan la joogi karin marka uu qofka coronic uu ka dhigo xaaladan uu waqti muddo ah uu la xanuunsado uusan iska daaweynin waxa uu qofka ay noqonaysaa in synovial fluid-kii dhacaankii meeshii ku jiray inuu yaraaday cartilage-kii carjawdii ee burburtay waxay waxyeeladu ay sii gaaraysaa xuubka isku haayo lafaha synovial membrane-ka oo ay soo maraan murqaha iyo seedaha iyo blood vessels-ka dhiiggi xididihii dhiigga waxay noqonaysaa marka meeshaas in uu qofkii xanuun uu ka dareemo nerve injury inuu dhaco lafihii isku imaaday inay waxyeeleeyaan nerve signals-kii lasoo deynayo nerve supplies-kii ay soo deynayo qofkana uu xanuunkiisa uu sii saa'id noqdo
هذا مرحلة ده أنا أكسر هذا لنا واحد سجارة وبدين أما إسماعيلان ذاتك الدعاء لحدن كسنة وحي كوين أيال وأركا كيس كان أوستيو أرترايتس أما عرجة ولا كلا بحيد كجرو إنه نقد ميت بربرة وحاكلو هذه جرو بدين هاي ذاتك آت وعيلن فدي جود بدين هاي سيدو كلا وحاكلو آت لو أركا إن ذاتك أتليتيك أما إسبورتيك آت كوديل أما آت كوردو إن هذه جير إيه كحنو صدان أرتيكولار لكارتليجكا كارتليجكا إيه كحنو صدان سببتو هذه جير وحي كجران شاق آدي آد وحوق بدن تاسو إيه إن قنيسو إن لود بدن عليس بدن إنو فولو جوينتسكي أو كجري كارتليجكا سبب كرتا إنو دمادو سببتو كارتليجكا وحوكا سميسي هاي ونوغيو ونوغيو اسكو تكتاقي أو لويو قانا كوندرسايت كوندرسايت كاس marka uu dabcan shaqo ka xoog badan ee soo baxdo oo hadii jeer qofku uu aad u qabanayo shaqadaas sida shaqooyinka biraha oo kale ama qofku gym marku uu ku jiro kale sida qofku marku athletic uu yahay orod badan uu sameeyay waxa laga yaabaa inuu si fudud uu ku dhamaado inay noqoto qofku inuu dabcan xanuun uu ka dareemo dadka sidaas ayuu ugu batay sportiga dheela ama biraha qaada ama culays hoos culayskeeda qabto wuxuu kaloo hadii jeer lagu arkaa osteoarthritiska dadka sigaar cabistoodu badan tahay iyo alcoholismku uu aad u badan yahay waxa kaloo osteoarthritiska lagu arkaa dadka dabcan daawooyinka kala duwan qaadanayo kaasoo aad u yareynaya awoodahooda difaaceed ee jirka waxa meesha ka dhalanaya marka in lafihiina ay noqdaan kuwa osteoporosis ku dhaco burbur uu soo gaaro seedihii iyo murqihiina inay noqdaan kuwa aad u dibcan taasoo awoodi karin qofka in cartilage-kiisu uu sii shaqeeyo una ku dhaceyso degenerative ama burbur ama inuu dhamaado waxaa jira marka calaamadooyin si gaar ah qofka loogu arkayo inuu aad ugu xanuunsan yahay gaar ahaan kalabaxda kalabaxda waxay noqon kartaa in jilbaha qofku aad calaamadaha uu ka muuqanayo sida subaxii marka uu soo kacayo in qofku uusan kici karin in dabcan qofkaas in biyo loo kulul uu helo uu lugaha iska saara ama isaga shuba ay noqoto kabacdi oo xanuunkii uu ka yaraanay taasii waxaa loo yaqaan morning stiffness marxaladaas qofka subaxii wuxuu dareemaa xanuun in laabtadu ay xanuuneyso in laabtadu ay dikaameyso ay balbalayso gacanta haduu saara ama farta uu saarana ay xanuun badan uu dareemayo waxaa kaloo qofku lagu arkaa muddo hadii qofku uu calaamadahan sheeganaayo chronic case uu ku noqon karaa wuxuu dareemaa marka qofka in xanuunkii uu noqonayo mid sii saaida sameyni kara ilaa iyo qaybaha dambe ee jilibka ama dhabarka ama meel walba oo kala baxa ka saameyn kara taasoo ay noqonaysa in mar walba qofku marku uu soconayo ama istaagayo in xanuunkii uu ku sii bato soconi karin oo dabcan qofkaas dikaan uu la socon karin xanuun uu ku taagan yahay taasina ay caddeynayso in qofkan marxaladaas ee noqon karto osteoarthritis qofka marka uu lugtiisu soo laabo si toosa uma fidin kara ama extension ma sameeyni karo lugti ma fidin karo wuxuu noqonaa qof lugti aad ugu dhagan xanuun daraadeed aan la fidin karin wuxuu kaloo qofku uu dareemaa hadii cudurku uu ku sii daaho in meeshii ay tahay meel aad u soo barartay soo gudoodatay dikaameysa taasi macnaheedina inay tahay in meeshii uu ka dhashay caabuq ama inflammation ayadoo marxaladahaasi uu qofku isku arko waxaa habboon daawadii loogu talagalay sidii loogu talagalay inuu cudurka isaga daaweeyo waxaa muhiima marka ugu horeyso in qofku uu sameeyo baaritaano tusaale ahaan inuu qofku ogaado factoriskan iyo waxyaabahan keenay inuu dabagali karo anigoo ah doctor maxamed liwaan maxamed waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin dhageysiga iyo la socodka aad la socotiin fiidiyowiska iyo kilibiska aan soo geliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.